قلبنا قرحون كن نظامي يا نسل كاملة نظري لك لا يحلنا بتسعي نسكنتي الدنيا نقشها تعيل قلبنا قرحون كن نظامي يا نسل كاملة Batia, I never got cheated. Now I be a hero in the house. Oh, now the world and Cassino TI. Now Shadi Tara, the Sikai. Now I be a hero in the house. Oh, now the world and Cassino TI. Now Shadi Tara, the Sikai. sabab waxyaabahan oo dhan maxay u dhacayaan yaa waaqifka mar walba ii murjinaayo bal fiiri hal maalin xitaa aniga farxad ma helaayo aniga xiriir ayaan lahaa wiilkaasna waan qiimeyn jiray muhiimadeedana waxay ahayd hal mar oo keliya inaan guursado walba waxay ka bilaawdeen boorsadii wasaqda ahayd waana ogaa maalin maalmaha ka mid ah inaan wacayo waxaana rabay dhalashadiisa lama filaan inaan ugu dhigo gurigan aniga ayaa iska leh waana ku noolaa laakiin sida duquntii oo kale ayaan dhudhuumasho ku soo geli jiray hooyadeena ima ogola soonar inaan agtiisa joogo iyadani buris ayay ku nooshahay talo hadda lama filaankan qaab noocee ah ayaan ugu diyaariyaanay bal fiiri sidaan aniga u faraxsanahay waxyaabaha dhacay xitaa waxba kama ogey run ahaantii miskiin ayaan ahay waxaa ligaaga baahan yahay lacag inaan bixiyo keeg aan u diyaariyo guriga aan qurxiyo wax walba oo isaga ka helaayo aan sameeyo lama filaan qurux badan inaan u diyaariyo ayaa laga baahan yahay bamka runtaha wuxuu ahaa saaxiibada inaan ka codsado xafladda saaxiibka inay markhaati ka noqdaan markhaatina way ka noqdeen jaansu waa inaa adeertay denisna waa saaxiibteedii ilaa yaraanta levante waa jaansu saaxiibkeeda dadkan kalena waa soonar asxaabtiisa ma isbaran mana soo dhoweynin maxaa yeele waxaan ogaa mar kale inaanan kulmaynin aniga soonar ayaan wacay waxaana u sheegay sabab uu halkan ku imaan karo wuuna imaanayaa هيا أصحابتو وصوص عضايا ازدياري دقصدنا كينا صبح صبح لما فيلان اسخي رونا هانتي اسخي يا بلما فيلان كلا اي سمي انا كنا محان كلابتي مال ما هيجي مروبتي اي لنت كيليجي ايانها ninkaas waxaan ka sugan iyo wuxuu kugu sameeyey barfiir inuu ku raali geliya ayay ahayd ahaa run ahaantii xiriirkeenna xamaasad ayaa ka dambadatay laakiin isagii ii ma sheegin xiriirkeenna inuu ku daalay saaxiibi aniga sidaan u fikiraa waan waa la rabaa ayaan idin dhahay ma aamin karo waxaan wax macquul ah ma bahanba urqiyaaligan saddex bilood ayaa ku dhex jirta ayaa ku dhahay aniga baamiyaa sheegaya runta oo keliya ee ka hadlaya soonarna sida u gal waad u jeedaa soonar oo keliya ma aha adinka xitaa niyadda ayaa idinka dilay ayn horta khalidkayga muxuu ahaane daacadnimo e daacadnimada sida ugu jirtidna waad ku waalinaysaa waa sax qaladka nimanka ayuu ka jiraan oo balaayada markuugu horeysana kooraay ayuu ahaa lama filaan ayaa u diyaarinaysa wax kugu dhacayna waad arag waad maadsan tahay hay filin ma aadnaa gabdho ina keenano in saaxiibay iga raali noqo aniga waxaan rabaa boora lama filaan inaan u diyaariyo teeda kale waxaanu si amaanan ka tegi karo iga raali noqo marka ma ku raaci karo runtaada miyaana
oo doqankaas mi adiga ku adeegsanahay ii sheeg waxay ila tahay inuusan xanuunsanayn uu been sheegay yaqay maxaa idinka qaldanay idinka ii sheega bal borjo nolosha yaa imid ii sheeg bal doqankaas xunkay ayaaba aniga qalin jibinteeda u waaye run miya noocaas ma kugu ciyaar war nin kugu cigaar adiga ugaar ayuu ahaa awaawa fiirihe waa markii ugu horreysay booliis istaajiye ani gaariga baari rabaana umaleynaa saanhe bal waanu degayna waan ku salaam mudane booliis gaari la soo xada ayaa la soo sheegay gacalihii ayaa iskala moogtaa gaari iyo gacali aawane igaraale noqo gaariga gacalihiiga ayaa isiiyey ninkaas dartiis ayaa xabsi u gashay adiga ay arrinta sinaanu moogtahayne aniga waxaa rabaa deynta bil kasta inaan ku bixiya ka walwali marka nolosheydi yaqiin naga daahaynoo dhibaato ma lahane waa kana mahadsan hay soo hadla inaad aray gacalis inaan ku xirna umaana deynad qaata ma dhibin deynta ma xishooda dheh lacagta saddex bilood ayaan ku bixinaha odhaa ka waran adiga inaad faraxsanatay laga baxay okay okay murugta naga daa hadda kadib qof aad adag ayaa noqonaya murug iyo dhibaatana ma jirto saaxiibay dhegayso nimankan xunxun intaad la socoto waad ku waalanaysaa annagana isbitalka waalid ayaan ku geynaynaa intay taas dhicin marka isdejino bis waa wax dambe ma dhacayaan waa ballan adiga go'aan ma lihid waxaa loo baahan yahay go'aan adag inaad qaadatay nimankaa xun intaa la socotaydna aakhirkaaga nin xun lay kuu dambeynaayo go'aan adag waa inaad qaadataa marka iska daa nimankaa xun bis asxaabe yaqe iga daaya waxaas dambe ha ka hadlin aniga hadda kadib xiriirkayga waan adkaynayaa ninkii xiriir ii soo bandhigtan jecel oo keliya ayuu ku ekaanaya kalsooni weyn ma jirto laakiin adiga xiriir jecel hadda maba lihid be ninaa xiriir la samaynaysa wuu kugu xumaanaya mid kale la samaynaysa wuu kugu xumaanaya nimankan iska wada daano mid fiican waada helaysaay fiir hadda kadib hadaad jecel samaysanaysa anaga ballanan qaad nafsadaadana waa inaad ballanka qaadaa nimankaa xun oo mar walba daw socotaydna iska daa adiga nin khaldan oo dhan ha isku jeclaan iska dhaaf ayaa ku dhahay lagama yaabo micnaheyga toonoo kale ma soo laabanayso mana laga yaabo hadda kadib nin qaldan inaan aniga xiriir la sameeyo waa ballan waa idiin dhaaranayaa xitaa ballantaasoo idinkuma filna okay waa nagu filan tahay waaku salaam
wanaagsan noloshayda. Subax la mid ah. Sayda ma heeno? Mise May Seema. Okay, Seema. Gartay. Hadda aniga wax walba waan ku sameeyay. Raashinka guriga yaalo dhan kala nacnac ayaan u sameeyay. Just xitaa waan sameeyay. Taada kale aniga hadda wax loo baahan yahay in aan baxo suuqa ka soo adeego. Maxay yale? Raashinka guriga yaalo dhan aniga waan sameeyay. Shaah iyo kafe xitaa waan ku sameeyay. Maxay yale aniga dooqaaga lama socdi. Waxaad adiga jeceshahay kacab. May qof walba dabeecad ayuu leeyahay. Anigana dabeecadeedu waxay tahay subaxda indhaha markaan kala soo qaado inaanan quraacan. Inta soo keliyana xitaa subax markii hurdada laga soo kaco dadka hadalka bada aniga waa necba madax xanuun ayaan ka qaadaa. Laakiin dhibaato ma lehe taas. Hadda waxaanba ku wareersan lahay meeshaan ka bilaabi lahaa of. Infiri midaan sameynayna waa isyaarayna kadibna waa bixinaa. Waayahay. Anigana hadda waan isdiyaarnaa laakiin meelaan isku diyaariyay maba arkabe. Gurigaaga aad ayuu u qurux badan yahay, xitaa eygaagu u qurux badan yahay banaanka. Maka saad cunteenna? Wax walba waxbaa ka horeeya. Dhagaaga aad bay u qurux badan yihiin. Qaado hadhow waa weyn kartaa. Anigana meelaan isku diyaarin lahaa. Maxaa yeelay dan ayaan leeyahay. Sidan kula haddana ma aqaano. Waan ka raaligelinayaa. Waan jeclaan lahaa inaan iswada racno. Laakiin arrimo yar ayaa igu qasan. Aniga markaan soo laabto kadib ayaan kusoo wacayaa. Kadib ayaan barnaamij sameynayaa. Laakiin adiga taleefkayga ma weheysidee? Dhibaato ma laha. Lambarkaaga soo maa. Waa soo helayaa. Kale eegayga quruxda maxaa samaysay waa ku barya qof martida guriga ii yimaada ha u sheekeen hala baashaalin haddii kale gurigay waqti walba xiiseynaya wuu isoo laalaabanaya anigan dadka badan ma jecli soo moogid hayahay waa quracanaya kan wax jira maaha sidoo kale kanna ma nuuraay ofo halo hooyo hay inanteeda iski weli meed hurdaana ii sheeg ban may hooyo ma hurdaay waan soo jeedaa baleeg inanteedii noloshaada siday tahay waxaa lagaa doonayaa noloshaada inaad maareyso aad dibna isku eegtid noloshaadana weynaad ka fikirtaa waad la socotaa iminka 3 bilood ayaa ka soo wareegatay adigana cimrigaagu wuu sii socdaa waad ogtahay adigana waxba ma dareemaysa da'daada markaan jiray aniga iskuul ayaan dhigan jiray waxa ay kala duwan yihiin way kala duwan yihiin soo maaha waxa isbedelay ma jiraan inantaydu waxa lagaa doonayaa adiga inaad isbedesho aad guursato caruur aad dhasho guri aad yeelato soo moogid oon ku baryaa warkaas ay igu soo celinayeen de isbuuc xiga aniga wax walba kula soo socodsiin doona macsalaam oo baxay shaqada ka dawas diirnaa macsalaam bye bye markala wada leena dowrte isri banaanka usata mo shatar qadam go kulal qorax iyo roo ma hayn wax laga yeeyo kasta ina mudow waati kasta akraam ka kulay way oo naal wad ma santahay hey waan baxay macsalaam hay inantaydi salaamaya bye bye is aragti dambe waa waree meeshaad bay qurux badan tahay oo hadda mana maasayna adiga qof beel ahaatay hooyo ma waxa ka walwalsan tahay maadaama 3 wiil ayay u tahay iyada may wiilkayga taas kama walwalsan ee walwalka wuxuu ka jiraa maadaama aan nisaaniga wiilan ayayuu ahay mana aqaan waxaan sameeyo hooyo ibro u sheeg ka guursato si dhaqsi leh wiil ku dhasho wana ibro way yar tahay kumana fikiray inay guursanayso teeda kale taa adiga hal mar xataa ma isku dayda naaga saaxiib la tahay inay barto waa may ugu hore adiga naagi keen wiilkayga cadaa waxaan ka leeyahay adiga ma badoonaysid inaad guursatid samarta inaad u joogtidna hooy waa ku baryaa subaxna macadaas haysaar haddana hordada ka soo toosay kaal erow baan ku ramaxad qalad ugu fahantaa adiga ii sheeg bal aniga saas kama wado wiilkayga waan ku baryaa guurso naga daahayna hooy macaan ya qayrigeysa naagta sadarkeysid waxay haysataa 3 wiil ayay u tahay anigana bal fiil hal cunaga xitaa meed saas macquul miyaana wiilkaygii dhageysa magaciisa asto ayaa la dhahaa midada kale aniga waxaan u baahanahay fimilkayga inuu noqdo famil weyn oo farxad heesto waxbaana aana ka maqnaan fimilkayna farxadiisa adaa ka tanan kara markuu ku baryaa dhaqso guurso wiilkayginoo hooyo igaraal noqod taleefanka waa dimana dan yar ayaan leeyahay magaalkan aadaya markaan soo laabto ayaan kusoo wacayaa markaas waxaa rabta ka wada hadlaynaa wiilkayga aniga haddaan kula soo hadlo waxaad ii leedahay mar kale ayaan kusoo wacayaa dhiman laakiin ka fikir bal fiir barbalaam keesta maxaan sameeyaa haddeertay aakhi wuu kugu jaray miya haay aakhi wuu igu jaray safarkaaga si uu u noqdo
سفر قروح بذن وحلقة قبا هنهي صباح دينا صوك حذي هو نظيف أطهاد أذيب وذكر أتسفر سفر قروح نقنا يا مدونة أوف أنا جوحنا عقف قيمة بذن سيدو كل قلت قنا يا ناهي رنا هانتي أنيق بس إذا قلت بذن أيامك قلي لكن وحي هروا إنا نلوبا نلشي إذن وحي نقنيسا ميت قروح بذن رنا هانتي أنيق وحنا عقف نصيب بذن بيان ليه غارقي قاول صباح ونكسن مدن حيدر مالين لمدة إيدا صباح ونكسن حيدر وغارقي قاول مخل مارك تاذي واسو المنت وملي من أسقر بريان أذيق وحوائه واسو دادا وسادنا وكلا ففق سنتي انتكسياكو إما داموها أي شكب سيسمع إليه هاي ميقو بكانا كبيرا كل ساعتة قد حيري دو يريسا قد قد لما كيل عمل نوائد كان أرقا قد قون وواذتا قد بينك معان نوائد قد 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 بس وقل قيس فير مالمان أنا إلو بتانك أيام بديل حتى معنا أني أيضا وحنا نحمر حتى مشيك هذا وابي إلو عادي أتل ما أنت محاسو بكر عنسك وحاسو ساعة بريانا قد بلاية توك عطا قبنا قطر قطر شذنا وطا قد أمبو إيقا ترتي وما سنتي وادي أماني سا تاكسي أنو بانا إيش هاي هاي أنا هاتو كو عايسك تاكسي سك أبو ميلان تاكسي مكدو قارد مير مكريسا إيشاك با بيلا واحي اسكدا تاكسي مزوك روا اسكسي لغو بحصنا لكن وحان جعلان لا كوبشا هديان كهلي كوبشا تيك اويا انتا سوي لغينا ين عبايا ان ساندويجي وحياوس بكاهرين ودوان كسي عون لها مي أبو أنا عوني وقد اسكدجي لكن فير بريان كسو بيع ماويا كوفي عن باي باي وصانا قبر بريان كسو بيع باي مدخوة لكن gaariga gaaniga shil ayaan galiye shaqadana waan ka daahay laakiin lama baahna stress inaan iskeli maxay ruux walba ay qurux badan yihiin oo alxamdulillah sida daqamadii oo kale hadii aan dana soo qabo marka ugu horeys aniga soo raacay aniga soo raacay adiga soo raac waa laga fiican yahay walaalo gaariga iska gadeg aniga soo raacay adiga problem ku haystaa ka dega taksiga aniga raacay kaal adiga maxaa ka qaldanay gaariga markii hore aniga soo raacay iska gadeg ayaan ku dhahay mudan adiga ma hadashidne labadiin horta markuu dhaan idin wada arkay in bixna ma garanayo waxaan idin raahdo laakiin halkee doonaysaa inaan idin geeyay xilligan hadii la gaadana taksi ba meeshan laga ma helay imi halkan idin geeyaa mission tashi bello